kulanti haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan mar kaliya maalin kaliya toddobaad kale waxaan idinku soo dhaweynayaa Bishara Talk Show. Bishara Talk Show waxa uu toddobaadkan idinkaga imanayaa magaalada Manchester, aqal ay degan yihiin lamaanaha jacaylka, lamaana runtii aad iyo aad u qaaliya, sheekadoodana aad imika ila qabsan doontaan wajidinana kolay aan ku cusbayn. Bishara Talk Show waxa haddaad inuu maqli jirteen farsamo yaqaanka ama cameramanka hebel. toddobaadkan waxaa farsamada gacanta inoogu haysa gabadhaan lagaga daba dhufan dhanka kamaradaha ayaan odhan karaa waa Faisa Amir idinkuna sidoo kale aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya waqtigeena qaaliga iyo daawashadiina dhanka midigta ayaa iga fadhiya soo dhawaada aad baad Bishara waana dhawnahay ma sha Allah kulli hees markaan soo geliyaa qaadayseen ayaan jecel bal wada jir heesteen baabka la igaga furay meetama ayamaha jacaylka wow hadayo kuilubay uleniga way wax nuurayo ilahaya way waxaan haddaad fihime ku darto ood xumaantaada heestaa ka khaldami doonto waan kaaga aamusay adale khadar yare murtimaal iyo fahiima aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan inta aad sharafteen inta adiga ogolaateen barnaamijkan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale waad mahadsantihiin waad mahadsantahay soo dhawo mar labaad aqalka quruxda badan aad ka degantiin magaalada Manchester baad kale maanta nagu marti qaadeeno mar labaad sharaf bay tahay gurigiina joogo laftiganaga Bishara hadaan ka hadalo waxay sharaf waxaan noo aynaa maanta Bishara oo dhagta ka maqli jiray inaan maanta si live oo fadhiyo wareysi iga qaadayso de wareysi ma jiray waan iska sheekaysanaa waayo wareysanayna waa la yiraahdaa waa wareysi inaan sugu imaano sax taariikhdu hadaan khaldanahay waxa ku beegnay 2011 mar aan joogay Hargeysa hotel la yiraahdo Mansour barnaamij ku qabanaysay sax aan barnaamijka daawanayay man ku arkay isma lahayn waxa Bishara mar labaad kulmi doontaan oo saana kala ku waafaqsan barnaamijka marka imika waxaad u jeedaa anoo yar baan ku dhageysan jiray da'da iyo yar la isku cadeynina khadar laakiin runtii sharaf ay tahay ma qof celebrity tahay tasan ka hadlaya aad iyo aad u mahadsantahay yana run moodin imika barnaamijka iga khaldamina amaanta ay ugu badan waad mahadsantahay khadar abwaan baad tahay qoraa baad tahay aqoon-yahan baad tahay maasha Allah intaasoo dhan waynu soo noqonaynaa safihiimay waxaan doonayaa inaan bal horta saynu la qabsano halkii aad ku dhalatay magaaladii halkaad ku soo barbaartay yaraantaadii waxaad taariikhdaada nooga sheegi kartay wallahi aniga waxaan ku dhashay Fahima Saciid Yuusuf baa la yiraahdaa waxaan ku dhashay Hargeysa ku dhashay aabahay wuxuu ahaa company-ga Ayaxa Buufiya oo South East Africa ku shaqeyn jiray Ethiopia Soomaaliya iyo Kenya oo ka shaqeyn jiray marka hadba magaala la geen jiray aniga walaashayga weyn Finland joogtay Hargeysa ku dhalanay anoo 3 sano jiraan xamarna la keenay marka xamar baan ku soo barbaaray aan ku soo waxbarashadaadii ku soo qaadatay waxbarashadeeda ku soo qaatay anoo jaamacad la foolan ka soo baxay maasha Allah afgooyan ka soo baxay jaamacad la fool ku taal afgooye anoo markii adu 9 meedan waxaan imid Sweden waxaan soo galay dan teenage-nimadeeda ku qaatay oo dhalinyarnimadeeda ku qaatay wada marka dad laakiin af Swedish-kida isagana wad kullood waxaan karaa umad waxaad kula qaybsataa aad iyo aad ma iloobay kaas ma iloobay marna ma dhacayso in ilooya kuma roo ardarig kaloo de Spanish ka soo waxayna dhacda garanay waxaan bedriye hadaan ku leeyahay waan ku jecelahay maxaan oranayaa Swedish Elskaray ما شاء الله ده أكل سكول بقى ما كفرنا يعني أقول لغات كلام سومالي هاي سؤالي أنا ما قاعد بس كل حاجة قاعد بس كانوا حاجة أنت جوجل ترانسليشن كانت جالسة وأنا مرة ليس في ما لا بدو لغة عن كسلها وكهذا كتابي ما كلا يستوى وحيالها كنا كان قالوا يقول اسمه كورونا يا مركز الصحة للدون تاعي إن واسع فيه ما إن سويدن مركز قربت ودك الإنجليز قاعد يسوي كتير
Sweden horta ma kala imid oo aan shaqo iyo waxa aan Soomaali hore uga soo shaqeyn shaqo iyo ana family igama soo horeyn Sweden marka anu ba istabaray adoo yarna waa ha marka anu ba shaqo iyo waxa iyo aan istabarkeyga iyo nolosheedii waxa iga dhisanayay dad caruur badan oo walaalaha oo Afrika iga dambeeyay aan anu keenay Sweden keenay wiil walaalkii iga weyn baa jiray oo Ethiopia ku xanuunsanaa caruurtiisii uu dhintay caruurtiisii wiilashiisii aan Sweden keenay marka anu waxa iska ahaa baac mushtari ma iska ahaa oo aan Dubai iyo meelaha tagi jiray oo aan iska xamaalan jiray oo in wax يعني قول waxa igu horeeyay wiilkayga hadda 15 jirka aabihiisa anoo business oo aaday Dubai aan ku kulanay Dubai ku kulanay waa guurkayga koobaad Dubai baan isku baranay anoo suuqa dahablaha ka soo baxay oo taxi ina qaato rabo waxaan arkay nin iga soo daba baxay oo taxiga iga horeey albaabka ii furayo af carabiga ma aqoonin ninka af carabiga kula xaga u socota baay ana af carabiga aqaanay inoo meel wax ilaahay wax ka wada isaga waa la galay af carabiga ana af carabiga aqaano gadaal asoo fadhiyaan ba arka kursi taxi gadaal hadda waxa ana guriga xaga u socota halka ana aqaano hotelka waa lagu soo tagaasida waa qiyaano layaale nakeen sidii waan isku baranay uu caawiyaa marka sidii baan isku baranay wiilka waan ka soo noqday waan ka soo noqday Sweden baan ku soo noqday anoo naftarkayga dareen yar in wuxuu ahaa nin wanaagii badnaa qofka marka aad tahay anoo lagu taabanaya markaan soo noqday Sweden ku soo noqday baan la isla xiriirinay 3 bilood kadib baan ku noqday Dubai markaasaan isa soo mehersanay halka hadaba aan kugu yara joojiyo khadar adiguna halkii aad ku dhalatay iyo naga yara dabagay shan aad baa mahadsan tahay anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo meel la yiraahdo meel xaniif ka baxaan magaalada israaho hal ilaahu adigu tagin yaa dhiman meel xaniif ka baxaan meel la yiraahdo Gaalkacyo meel xaniif ka baxaan xaniif ka baxaa ku dhashay ku barbaaray waliba aniga magaalada dhexdeeda ma dhalin baadiyaha magaalada baan ku dhashay oo ilmuhu markay yar yihiin baadiyaha lagu soo koriyo in magaalo soo galaan hore kala qabsadaan moogta muddo yarba magaaladii la keenay baan la qabsaday oo aniga indhaha kala furtay dugsi hoose galayo adigu halkaygaasaan dugsi hoose iyo quraankiina ku dhameeyay kusoo barbaaray kadib markaan waxbarashadeedii hoose dugsiga hoose dhameeyay markaas waxaa jiray wax la xiisayn jiray oo la oran jiray qof kasta oo dhalinyaro ah annaga xadka dibadda waxaa noo ahaa Nairobi magaalada dugsiga hoose markaan ka baxay waxaan yiri Nairobi baan aadaya ilaa waad beerka sidii baan waxaan ku tagay markii iskoolka soo dhameeyay waxaan aaday Nairobi iyo hawlo badan ay qabsaday dib badan waan ka sii wasa maray waan ku sii faafahin doonaa insha Allah laakiin markii dhalashadeedii iyo waxbarashadeedii iyo dugsiga hoose inta waan ku qaatay magaalada Gaalkacyo halka ay lahay wax baa ka baxa okay waan gartay halkaas lagu soo noqon doonaa boqoradan salaad fahima inankii day isbarato oo isguursataad inoo maraysay marka ma Dubai baad u guurtay ma isagii baad soo kaxaysay nolosha mise sidii unbaad idinko kale magaalada degan wadaagayseen wallahi 3 bilood markaan isbaranay on bil baan joogay Dubai inta soo baranay anoo dib waxaan ugu soo noqday Sweden markaan Sweden ku soo noqday xiriirkeena meeshii ka sii socday kadib markaan 3 bilood kadib aan anu ku noqday oo Dubai ugu noqday markaasaan isku afgaranay inaan iskuursano meherkeena wuxuu ka dhacay Dubai halkii baan ku hotel ku aqal galay kadib waxaan soo marka habeenkii la meheriyay aniga October 5 waa habeenkii wiilkayga uu calool galay isla habeenkii la meheriyay uu igursaday wiilkayga ما شاء الله المفروض بان كلا إذا ما أنتنا أبحي يسوي وين بكلا شغال ما شاء الله إنتاد إنك كيس قبتين مكوس وريق سويدانو مكو يمي مكولا مدوبة مثل وأنا فعلا عندي أنا وأنا نمرته ولي إنه رؤوس جورسن إنه هم جد فرحتي الدنيا كلام ينال كله marka waxaan wiilku markaan ismehersanay oo isguursanay oo hotel meel ku aqal galay anoo iska soo noqday asagana Dubai buu joogay anoo Sweden baan ku soo noqday waxaan u bilaabay dacwadiisa soo iigu yimaado marka wax yar kadib 3 bilood kadib waxaan isku arkay warka waan u sheegay oo ku farxay ma sha Allah tawaaligay wiil baan jeclaa ilaahay wiil ana kala siiyo marka adoo 6 bilood
6 bilood ma iga dambeeyay 6 bilood kadib baa asagana loo keenay marka anoo wiilkayga dhicis baan ku dhalay asagoo 6 bilood anoo urka 6 bilood u dhashay wuxuu yani waxbaa jiray markaas korkayga dhaqaatiirtu sheegayaan laakiin waa iska amar alla soo maaha wuu asagoo nuskiilo ahaa markuu dhalanayay marka waa lagu soo qalay waa laga soo bixiyey isbitaal baan 3 bilood kala jiray marka anagu ma joogi marka wadanka marka maya muusan iman wali muusan iman anoo isbitaalka 3 bilood ku jira marka isbitaalka ka soo baxnay 3 on guriga wiilka guriga keensaday waa asagana noo keenay waan xasuustaa maalintii wiilka yarka anoo wata oo wiil baan nakaxeeyay oo dariskeena oo gaari wada wiilka yarka anoo wata hotelka aan ka soo deg airportka aan ka doonay uu soo degtay gurigu waan keenay uu noo yimid wiilkiisu wuu arkay uu ku farxay marka dee intaas waxay ahayd farxadeena intaasay ku ekayd waan gartay farxadeena intaasay ku ekayd maxaa isbedelay marka waxaa isbedelay waxay tahay anugu waxaan sibaan nin baan guursaday waxbaa uur baan u yeeshay wiil baan u dhalay isbitaal baad la gasho dhibaato badan fara badan baan kasoo maray kaliniman kasoo cabsi baan kasoo maray cunugaaga ugu horeeyay oo dhicisaad ku dhashay oo la yiri ilmaha dhicis ku dhashay maskaxda waxbay ka noqdaan waxba autistay noqdaan masha Allah maanta dadka ka warqaba iskuulkeenu wanka galo nafta ku dhigta marka cabsi iyo walwal iyo qaracan marka anoo dhan ba iska waxaas lahaa xaalad adag marka imkaad nafisaysayo dee garabkaaga iyo ninkaa ku yimid marka asagana qorshe gooni wad taas ka duwan soo qorshihiisa maba ahaynba inuu noo yimaado qorshihiisa ma ahayn xaas inuu dhaqdo qorshihiisa ma ahayn inuu wiil korsado qorshihiisa wuxuu ahaa inuu Yurub igu imaado oo marka danta uu isagu imanayay dantiisa guudba waxay laakiin dee Yurub la yimiye hadduu yimaado ilmihiisa iyo gabadhiisina haysta ma baran rabin ba anaga qorshihiisa kuma jiran wuxuu qorsho kale u sii sameeyay anu ma ogeyn iska daacad ma aha qof hool ku mashquulsan waa aha dad buu sii balansaday dad wadamo kale dad ku sii balansaday laymanku mar laha iyo basasku raaci laha iyo wixiisna buu qorshaanaysan anu ma ogeyn laakiin oo markuu soo degayba ma horu safarka ka bilaabay mise waqti buu kula yara deganaa 10 cisho mal joog 10 cisho wax soo aadsanay 10 cisho wax soo aadsanay وليه كم هذلين ولا فاميلي ولا مجد كم هذلين وليه كم هذلين ربنا رحمه بركة مركا سيتويشن كان كجر وحوها ويل كيجا فوكس كي صارنا أو إيباهن مركاسا وحول بوان لقي وحول طبعا عشونا للجوجي maalinta dambe waxaan aan igala soo kama dagaal buu bilaabay mise sidoo joogay iska baxay ma soo joogo iskaga baxay wiilal baan soo noqonayaa baad isla wiilal baan la soo sheekaysanayaa yiri waan horta waxyaalaha yar baan dareemay markii anigu magaalada waa laga yaqaanaa qof wax badan baan deganaa marka magaalada dadkuna arkaan dadka si fiican uma salaamayo wajigu deebay yaani nin aan rabin in la barto ama wax dhan gadaal ba iga soo dhaceen aan markaa ma fahansanay laakiin dib baan shan badan kuba dhacdo halkan ودي مرة والله ما دوني marka ma gabar kale uu jeclaayo qorshe kale iyo reer kale uu rabay inuu dhisto oo والله حتى naag qabiya حتى ما أنا وحير naagna ma qabo waligana naag ma guursan qof kalena ma ahayn ma tagistan uu ka tagayay ma tagistu iga tagay ana waxaan u fahmay maba uu anaga mana rabinba ninkan wuxuu ahaa transit buu ahaa anagu transit noo ahaa okay transit ki yimid 10 issue joogay walaalkeen waa baxay khayr Allah ku siiyo kabacdi dib ma kula soo xiriiray xataa walaal waan tagay laakiin ilmihii ka waran iyo qorshahaas aan u tagay raali noqon xiriir ma sameeyay Norway buu ila soo hadlay waxa ila soo dhaceen maya aniga ma doonayo Sweden ma doonayo idinka ma doonayo wiilkayga waan kula korsanayaa wiilkayga waan kula rabaa hadda waxaan iri madaxayga ii soo dhiib hala tagin hadda aanay doonaynin madaxayga ii soo dhiib wiilal aan qaraabo ahayn ba uu igu dhiibay xaasheeda igu dhiibay asagana 2 jeer 4 jeer miya noloshiisa wiilkayga waa 15 jeer 3 jeer 4 jeer uu nala soo hadlay laakiin safar saasa ka yar intaan maanta London ka soo soconay yaa loo kala socday Sweden iyo Norway miyaanu ilmaha markaa u iman jirnay wali ma arag wali indiis ma saarin marka ma waxa ugu dambeysay farxadii
iyo reereyntii markaad uurka yeelatay uu kuu sheegaya siduu ugu Oo been farxaykiisa been. Waxaa dhan ba imaatinkiisii uu lahaa ilmahayga aad baan ugu Riwaayad bay farxayna ahayd. marka waxaasoo dhami may jirin riwaayad bay ahayd ma jirin waxaa wuxuu ahaa qof bini aadanka maaragtay dadka bini aadamka ma maqashay inuu dib u guursaday ama uu wallaahi caruur kale inuu leeyahay naag baa u joogta kenya waa maqlay oo caruuro haysa laakiin asagoo Norway buu degan yahay naag buu ula degan yahay la yiri ku dabcan way isqabaan laakiin wax Norway caruur jooga iyo toban anigu waxa iigu weyn anigu horta anigu sideeda qof adag baan ahay masha Allah ha qof adag baan ahay oo waxa dhib badan baa adduunka soo maray haddaan adkeena maba ka bixi lahayn waa horaan waa la lahaa waxaas dhan waxaa iga dan anu hayga tago hay rajagta haygu sameeyo hay naco laakiin waxaa iga dan wiilkiisa unba anu dadaalaya inaan 3 jeer 4 jeer waan la xiriiro isku day inaan la xiriiro Facebook ay kala xiriiro markaan telefoonada u bedeshay inuu wiilka u imaado arko waxaan maqlay wuxuu yimaadaa London inta halkan joognay London inuu imaado anaguna Manchester baan deganaa nama soo booqdaa wiilkay markuu uu yaraa uu bayar waxa dhigi kartaa aabo hadda markuu ku weydiiyay markuu weydiiyay aabo xayr aabo hooyo halkaas uu degan yahay oo mashquulsan yahay ha halkaas uu ka shaqaystaa uuna ku jecel yahay laakiin aniga aabo isma qabnaada dad qabo manihin taasina waxay keenaysaa hooyo inaan aad ku arkin ha isma qabno laakiin aabaha uu ku jecel yahay ya ilaa had waxaa ma dhaho iska daa yiraahdaa hooyo iska daa anaga markuu baxayay uu telefoonkan ku wada hadlay uu iga soo wacay Norway wuxuu yiri intaan ku xanaaqay oo aan ku qayliyo yiri markuu weynaado wiilkayga asaga isoo doonan doona asaga isoo raadin doona يعني لكن سيدو كوسو رادينيا ilmaadan aabanimo tusinoodan korsaninoodan waa soo dhaqanka ma aha nimanka badanaa nimanka Soomaaliyeed markuu wiilkayga weynaa asaga lagu soo isoo raadsan doona waxaa yiri waa hagaag iska tag asaga soo raadsan doona marka dad banaadku waa kala duwan yihiin soo maaha asaga waxbuu si u waday qorsho lahaa anna daacad baa ahaa waxa ahaa marka isagii halkii markaad ku kala tagteen khadarka hor hadaan ma guursatay qadar ka hor wiilkayga anu markaan aan dhalay nin ma guursan wiilka aan kala tagnay saskii aan ka qaaday iyo wiilkayga dhicisku ku dhashay iyo korintiisii iyo horta wadankan deganaa waa nahay Sweden markii teleefankii soo dhacaba salaamu calaykum ninkii aaway maanta dhan maxaa ku jiri karaa ninkii aaway dadkii dee waxaa la ogaa ninkayga oo ii yimid anoo wiil dhalay ninkii aaway ninkii marka waxa ninka aaw kuma jira kariye wiilkan meel ka hayso Yurub waa weyn tahay korso wiilkaaga concentration madaxanuun igu rimaad nin tagay anu ninka aaway kuma jira kare sidii baa anagu soo sagoo 9 bilood jir aan keenay halkan soo degnay Sweden UK Manchester aan soo degnay nin dambana ma guursan ilaa iyo qadar marka waxa kugu adkaatay aaminaadii inaad qof kale baad nolosha la wadaagto maxaan waxa ugu dhacay wax weyn baa igu dhacay nin dhan qorshe oo haddana waxa kaaga darantay ana qof shaqeynaayo ninkaaga wax walba siinaysa waxa iyo wax walba diyaar loo ahaayo guurkaaga ugu horeeyo cunugaaga ugu horeeyo aad dhicis ku dhashay garab uga baahanaydo Yurub joogtido family ku joogino markan gadaal u eego wallahi alxamdulillah waxaan raadaa alxamdulillah rabbil alamin alxamdulillah absolutely inaad ka soo baxday ma sha Allah maanta nolosha quruxda badan baa ku jirta inaan kaagina sidaan hadda ka horba u sheegay waxaan ku faraxsanahay ilaahayna ka baryayaa sidaas inuu uu kugu wado inuu yahay qofka ugu horeeya wanka ka galay iskuulka ma sha Allah khadar Nairobi baa joogtay waan ka warqabaayo Mozambique iyo wad soo martay South Africa iyo Africa meelo fara badan من نيروبي بقى هاد Mozambique meesha xaajiyada aad isku barateen aad ku shaaray horta adiga waxaad maqashay amaanay Mozambique iyo Nairobi meesha ka bilaabtay waxa waaye horta Soomaaliya ani safarkayga waxaan bilaabay 2007 waan ka soo gudbay wadankii anigoon cidnahay aqoon family yani ay joogin yaraanteed anu aabahay horta aniga ismaan aabahay u dhintay ani hooyo un bay soo korisay khayr Allah siiyo هذا لكن كسلامي هذا هو كسلامي waxay si fiican bay isoo korisay xagga waxbarashada soo barbaarisay marka arkay inaan mutaqaana culays tira badan jiraan family laan ay dadkii yani wax xiriiriyay aysan jirin hooyo qof garab wali aysan jirin ha waxaan go'aansaday in aan bal horta talaabo wal wax aan ku tara reerkan arurtan iyaas waxaan sameeyay markaas safar baa markaa galay waxaan xasuustaa 2007 bay ahayd yar
dhib badan baan kasii maray jidkii oo xirxirnaa waagaas waan kasii gudbay nairobi baan tegey nairobi markaan tegey muddo adigu 3 bil 4 biloodaan joogay familka waa qolada dibadda jiray waa marka hore waa lagu soo dhaweynayaa 3 bil horeysa way soo dhaweeyeen waxay dhaheen waa anaa kula shaqeyno waxaad baranaysaa wixii ka dambeeyay cid la hadashay waan waay gaalkacayaan isaga soo laabtay xoogaa markaan joogay markaan soo noqodkaan soo laabtay waxaan sameeyey ilaa dugsi hoose waan dhameeyey mogtahay dugsi saraan hore ka galay barnaamij aan u shaqaystana oo aan reerkan u caawiyana barnaamij gacanta oo wax un mataqaana wax un aan mataqaana reerka ku caawin karo ayaan isku dayay waan xasuustaa adeerkay cabdixamid oo haddana mustaqbalka dambe ay caawin doona aan kaaga sheekeyn doona sheekada adeer baa wuxuu yidhi niyo shaqo waxaan ku siinayaa maadaama aniga aan istaal furay nin yarna aad tahay dugsi hoosena aad dugsi saraan dhiganaysid shift soo gal galabtii oo kale ah shaqadan yarta ah ku barbaro si voluntary u shaqeyn waxaan sameeyey adra maasta baan ku iri weli wax igu daray waxaan xasuustaa 30,000 oo shaah ka dhigay 30,000 Soomaaliya waa $1 almost aan malinaya lacag $1 camal 30,000 waa lagu siinayaa maalin kasta qaadanaysaa laakiin shaqada voluntary-ga iyo farmashiga iyo nursing iyo kaliya wixii loo baahan yahay shaqo ku qaabo yani waxaas halka $1 ku shaqeynayo baad ugu tay voluntary ma ku shaqeynaa halka $1 waxa helma la isiiba aduu yaa ku daran waxa dhacday meeshii baan muddo ka shaqeeyay 2009 baad waa xasuustaa 9kii iyo 10kii iyo 11kii 9kii iyo 10kii baan shaqeynayay ilaa aan ka gaaray xataa koorsooyin meesha laga bixinay aan ka qaatay aan farmasigii aan mataqaan anigu aan la wareegay maamula ku-xigeenadii iyo dadka lacagaha qaybinayay iyo qaybtii farmasiga dhan anigu aan la wareegay heerkaasaan ka gaaray muddo markaan saas ahaa shaqadii xoogaa way meesha Soomaaliya xoogaa calaamad ka jiray waa la dagaalay meesha isaga xoogaa uu ahaa yara baalkiyoobay isbitaal farmashi kale cusub baa la ii wareejiyey 2011 ku qaatay 12 baa ka tegay Nairobi baan soo aaday anoo raba inaan bal waxbaad hadda xoogaa fahanteey jaamacad iyo college iyo wax raadinaan soo halkii baan Nairobi tegay Nairobi markaan tegay family hore baan isugu xumayn oo waxa waaye hadal ma jiro qofku caawinaya ma lahan ina isku tashaday noqdo college baa laga rabaa distance line wax la yiraahdo ku baran jiray wad ana magaalada isla waa garanaysaa adoo jooga waxa aadaysaa townka oo kale wax soo baranaysaa bas baa raacaysaa waxa soo baranaysaa sidii baan ku bilaabay waxa soo xirmay iyo kharashkii jaamacadii markii laga rabo 24,000 bishii baskii laga rabo adiga almost lacag adigu 24,000 marka $1 ma waa $240 semesterkii ha صح marka waxa culays waxa soo fuulay maadaama jaamacadii iyo gaar raaci iyo expensive oo igu adkaaday anigina xoogaa yar aan soo shaqaystay kaliya aan haystay maxaan isirnii wax yar ka way dhamaanayaan maxaad yeeshaa waan xasuustaa ma sheekada noo ka sheekeeyay had ka hor maama la yiraahdo foos baa waxay siisay shaqo yar oo meel dukaan yar oo hilibka iyo qudaarta lagu gado wadreemka dhalinyaro ah wax baranaya oo dhalinyaro waliba markaas ugu active mudug ka imaanaya meeshaan oo ka imaan mudug baa la yiraahdaa qofku waa lagu caaya hadii asaga xataa meelaha culul soo cunaya ay asaga qudaar ay mataqaana hilib jaray ay waa lagu caaya laakiin aniga maxay yahay wada damba ay wada maxaa yiri eedahay oo kula shaqeynaya hilibkan ana jarjaraya shaqada ana qabsanay hamiga waxbashanaadey maxaad siinaysaa waa heshiinay hadu lacag $100 camal aan ku heshiinay cuntadii iyo jifkii banaanka yihiin marka $100 oo sidoo kale shilin Soomaaliya waa lacag markaas fiican bay ka tahay jaamacadda iyo semesterkan marmar baan iska bixinayaa way easy xogaa way is fududaat adigu sanadkii markaan semesterradii aan dhamaystay meeshii ka shaqaysanayay aroortii baan shaqada waxaan galaa shaqada waxaan soo galaa 10 habeenimo baan soo galaa hilibka la keenaa aroortii la keenaa 10 habeenimo waxa u dhigantaa adiga waxaad ka wada 4 subaxnimo waa 4 subaxnimo aan kacaa hilibkii baa la isoo dejiyaa waan kala wareegaa qudaartii baan ordaa tonkaan aadaa qudaartii baan soo ridaa waa keenaa subaxdii markii waagu u baryaba dadka qudaartii iyo hilibkii wixii qudaar u diyaarsanta taasaa loo gurguraa dhag meeshii waa lagu kala qaadanaya halkii baan ka shaqo bilaabay meeshaydii baan joogay adigu college-ka iyo waxay is fududay shahaadadii waxay waa ka qaatay waxaan ku yidhi maanta waa maasan tahay waa soo gacan qabatay shaqadiina waxa waaye sida wata igala wareeg ha inaan hadda waxaan rabaa waddan ku laabto maadaama hadda aan wax ka fahansanahay waddanka inaan ku laabtaan rabaa shaqooyin inaan raadsadaan rabaa waan soo gacan qabatay waa kaaga mahad celinaya xisaabta igala wareegta waan kala tagay Soomaaliya ku laabtay xogaa Soomaaliya shahaada iyo hay'ada iyo waxbaan ka shaqeeyay anoo sidii u shaqaysanaya oo iska niman dhakhaatiira iyo waxbaan ka haystay Nairobi baan geystay waxaan ka wada gaalkacayaan geystay meeshii baan dhakhaatiirta ka furtay caafimaadkii wixii baan la xogaa ma fahansanahay wixii baan isku aadistay halkii baan wax kale istaal yaro green wall yiraahdan ka furtay anigu maamulo ka ahay
yaa expensiga iyo lacagta bixinaya niman aan ehelnahay oo markaas meesha laftigooda wallahi Soomaali ma xawda wadaagnay laakiin waa isfahanay qof isfahanka bay heltiin meeshii baan isbitaalka ka furnay sidii baan ku shaqaysanayay xoogaa marka waagaas waxay ahayd waagii ay soo baxeen dadka madaxa ka toogta dadka laaya marka soo baxeen bay ahayd guri baan degay reer baan dhistay meesheedii baan degay waan iska wanaagsanaa markaa la soo wacay waxaa yidhi reer baan dhistay xadkooda gabar baan guursaday caadi baan u degay gabar baan guursaday isbitaal baan maamulo ka noqday meesheedii baan nolosheedii waa isugu aadanay habeenkii dambe waa la soo wacay waxaa la yidhi waxaa tahay shisheeye kalkaal dadka soo dhaweeyaa tahay xaggaa tahay haddaadan magaalada degdeg uga bixin ama waxa wada aadan ku joojin waad soconaysaa waa dad wanaagsan bay waa ku digeen waa ii digeen unba ku xigtaba dadkeen markii xaaladaas ahayd baa waxaan go-aansaday gabadhii waxaan ku yidhi habeen abaayo xaaladana jirta aniga nafteeda waan jeclahay waan isku cusbnay gabadha markaasaan guursanay ma doonayda wala inaan dhintee aduu gabadh ba iska tahay wax dhiba markas laakiin waxaan jeclahay shaqadan iyo waxaan inaan joojiyo inaan baxo oo Afrika iyo meelaha Zambia aan aadan rabaa meelahaasna aan shaqeeyo wax kalaasida waxba kuumay dhalin laakiin carruur isku cusbnay waxba ismayn dhalin gabar baa ka dhimatay laakiin gabar baa ka saqiiday alxamdulilah asaas markay ahayd okay waan isku afkaranay fiisaan dalbaday marka waxaan kaaga soo wadaa wadankii dhalinyaradu inay wax qabsado way rabaan laakiin waa la hortaagan yahay caqabada imaanaya waxaan ku gaaray inaan fiisadeeda dalbado waxaan soo aaday Zambia oo markaas asxaab badan ay joogaan ka garanayay sidii waan ku yidhi xoogaa Zambia waan fahmi waaye meesha ugu muhiimsan aan u socdo waxay ahayd Mozambique oo markaas yar aan abti u ahay oo walaashay dhashay baa deganaa wuxuu yidhi abti adiga meel kale ku qabanaysa ma jirto nin dhalinyaro active aa tahay businesska waa ku fiican tahay waad furan tahay Nairobi asaga igu arkay markaan dukaanka shaqaynayay buu igu soo arkay oo iga gudbay asagu والله إنك أفرت الصبح لما كعي شقيق يقول الصندوق ما هذول مسميه ما ضدك لو بهان يا سيدي بقى محن سميه وحي سوق ذبيري مسميه هذه وحن شو قبل كاس سامبيا هذول شن يتمعشوا كتبنا وحن هذه مسميه مركز بوركا لا اسكما مروي أركتها أنا أقول يعني بعيد عن بقاي مجتوحة وحي يقول عيام ما تاجنها وما عندي بقول لا تملا وجو باك مله وحوا رأس عقلية waxaan sameeyay borderkii waan tagay luuqadda lagu hadlayo waa Portuguese marka anigana markaas dee English ma ku hadlaya xagaa marka waxay ku fiicnaayeen dhinac Zambia waxa la Zambia iyo border bay leeyihiin Mozambique moogtahay English Zambia ku hadlaan ka borderka wuu joogo xagaa luuqadda way fahmayaan ninka waxaan ku yidhi niyow aniga familka soo booqanaya Mozambique baan rabaa inaan galo isii fiisadii buu isiiyey $300 markaas aan haystay iga qaatay toos baana mataqaanaa magaalada sidii baan habeenkii kusii gudbay magaalo Soomaaliya dadka tahay Nambuula la yiraahdo baan u gudbay galab casarkii waxaan soo galay cid kama aqaan meesha Soomaaliya Bambero la yiraahdo baa la dhexgeeyay halkii baan marka waxaan sameeyay la igu soo dhaweeyay in Cabdiq la yiraahdo ka salaamayo ay soo dhaweeyay oo markaas xataa Soomaali Maxamed ahaan isoo dhaweeyay markaan soo wareysanay boorsidana wata maxaa iska qabanaysaa wali meesha waan ku cusbaa inta kama aqaan baan ku yiri yarkii ilaa aan u socdayna magaalo Matabish la yiraahdo uu degan yahay bal asxaabtaada inta kaaga ugu xir walaana raacaysaa inakeen ilaahay baad ii gargaaray meesha baan ninka iska baranay gurigii baan mataqaanaa ay geeyey 5 cisho 6 cisho aan guriga iska deganaa shaqaan iska raadsaday xogaa shaqada markaas dadka meesha jooga oo madaxda ka ah oo business kale qof ay yaqaanaan ma qof kale shaqo ma geeyaan marka ma shaqooyinka iska yaro wala soo qaran way badan shaqooyinka laakiin de aaminaad qof markuu shaqada bilaabayo waa in qofkan la isku haleyn kara 100% laakiin aniga waxba wadada cidna kama aqaan dhalinyaro in yaqaan waa jiraan laakiin dadka habeen madow raranaya waxba u dhiibanina dadka madaxda cidna ma taqaan ku aamin mis dhalinyaro laakiin waa soo naqana marka nin iska afurfuran baan iska ahayo weligii waan iska hadli jira buuqaas iyo qaylahaas dadkii baan niman dhalinyaro meel ku shirayaan iska dhex galay oo asbaranayo waxaan ku yiri yar marka cali la yiraahdo cali Canada waan xasuustaa hadda Norway jooga Maaliya halkaan ka salaamayo baa wuxuu sameeyay inuu wuxuu yiri xawaalad baan haystaa waxaan jeclaan lahaa shaqaale aan rabaa xogaa meesha weyro sida hore ma u fiicna in la soo kiciyo oo meesha laga shaqaysiiyaa raba war waxaas waa shaqadeena ku waa galayaan wax walba reemuhu hadana wax walba aan aqaanaa waxaas waa shaqadeena ma aqaanaba ma la soo marin karo sax halkii waxaan ku yiri wali shaqada waan galayaa isiyo aan saaf karano hotel qaali ugu bilay markuu wuxuu yiri
haddaa rabti inaa mataqaanaa saan u shaqaysatid oo annaga mataqana heer markaan gaarina gaartid ogusheed nin dhalinyaro active haatee ku jira laakiin waxaa lagaa rabaa dadaal si aad meelahan annagu aan fadhino waa xasuustaa wallahi meelaha annagu aan fadhino oo kale si aad usoo fadhiistid shaqaa lagaa rabaa meelaha markaa wax ka wada yani maamulayaasha meelaha madaxda jooga isugu tagaan ha igu ballamiyey asagoo tusaya yani heerka ay dadku gaareen dadka shaqaystay marka asagoo dhiirigelin buu iga wadaa dhalinyaro aad u fiican buu ahaa waayaha waan ku itixaan baa laga qaada dhalinyaradii baa mashii baan laga baxa itixaankii baan ku baasa waxaa la yidhi okay halkii baa marka xawaaladii ka shaqa bilaab marka qorshaan la imid aniga laftigeyga iskama gelin shaqadii marka xawaaladu ay hoos ay arkay inay taallo waxaan sameeyey qof walba oo shaqaale ah oo dhalinyaro ah inaan anigu point guriga meesha uu ka shaqeeyay inta ugu tago lacag aan qoraal ka soo qoro mataqaanaa lacagaha laga diraya ka soo qoro oo ka diro in aanu lacag ka doonto waa business service baad sameeyay qofkii gurigaad ugu tagaysaa ama haradiyo way hawl yarta qofka marka meeshu xawaalad aadi lahaa anaaba la joogo gab xawaaladii ba hal mar soo kacday adiga hal mar ugu business fiican